subax wanaagsan halkan waa idaacadda kulmiye qodobada wararka aan idinayna waxaa ugu waaweyn shirka u dhexeeya madaxda soomaalida loogana arrinsanaya arrimaha doorashooyinka soomaaliya oo maalintii afraad gelaya iyo xog aan ka helayna qodobada maanta miiska saaran madaxweyne lafta galan iyo safiirka ethoobiya oo fadhiya soomaaliya oo ka wada hadlay sidii deegaanada koonfur galbeed looga saari lahaa dagaalamayaasha al-shabaab ganacsata soomaaliyeed oo sacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalooyin ku yaala dalka koonfur afrika laamaha ammaanka hirshabeelle oo xalay jowhar ka sameeyey howlgallo lagu soo qabtay dhallinyaro badan kadib markii qarax lagu weeraray xarunta baarlamaanka ee maamulkaas al-shabaab oo madaafiic khasaare geysatay ku garaacay saldhig ay ciidamada puntland ku leeyihiin buuraleyda galgala iyo qiyaastii 200 oo qof oo ku dhaawacmay shil tareen oo ka dhacay dalka maleysiya premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka mar kale saaxiibyaal subax wanaagsan waa talaado taariikhdan waxay ku asteysan tahay 25-ka bisha shanaad ee may 2020 warka oo dhan axmed maxamed ibraahim ayaa la diyaara waa mahadsan tahay cabdiqani cabdullaahi ibraahim bismillaahi raxmaani raxiim dhegeystayaal ku soo dhawaada khudbadii aad maqasheen oo faahfaahsan haddii aanu ka hormarno arrimaha shirka maalintii afraad ayuu galay maanta shirka wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ay kuwa maamul goboleedyada oo sabtidii ugu furmay xarunta ciidamada cirka ee afisoon ee magaalada muqdisho shirkan oo looga hadlayo qodobada xasaasiga ee arrinta ee arrimaha doorashooyinka soomaaliya ayaana weli wax natiijaha oo rasmi ahay laga gaarin maadaama qodobada qaar ay noqdeen sida la tilmaamay kuul isku mari laayahay ayna u baahan yihiin wadahadal dheeriyaha in la geliyo afhayeenka xukuumadda oo marsii horeysay warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in madaxda shirsan ay gunta hoose u dhaceen qodobadii amuranka badan dhaliyay islamarkaana sii dheereeyay khilaafka doorashada ayna dhowaan soo gabagabayn doonaan sidoo hadalka u dhigay arrinta doorashada gobolada waqooyi iyo arrinta gobolka gede oo haatan ah kuwa miiska saaran ee dooda badan dhaliyay alkoolka la xaliya ayaa la tilmaamay in la soo saari doono warmurtiyeedka shirka sidaana dalka doorashada uu aadi doono dalka koonfur afrika ayaa sacdihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay muwaadiniin soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsanayay farxaan maxamed xuseen haynoo soo koobo warkan sacdihii lasoo dhaafay waddanka koonfur afrika waxaa lagu dilay 2 wiil oo soomaaliya kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo dilay mid ka mid a wiilasha la dilay waxaa dilkiisa ka dambeeyey haweeney xaaskiisa ahayd oo u dhalatay waddanka koonfur afrika isla markaana muslimad ahayd sida la sheegay dilkiisa ayay u adeegsatay qori waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliiska waddankaasi kadib markii iyada ay wacday booliiska waxaana magaciisa lagu soo koobay marxuumka cabdifataax sidoo kale wiilka kale ee soomaaliga oo lagu dilay waddanka koonfur afrika ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey koox burcad koonfur afrikaana kadib markii ay waddada u galeen halka uu dilka ka dhacay waxaa durbadiiba soo gaaray ciidamada booliiska waddankaasi ilaa hadda ma jirta cid loo soo qabtay dilka wiilkaasi soomaaliga oo ay dileen kooxda burcad koonfur afrikaanka xuseen nuur oo ka mid a ganacsatada ku nool waddanka koonfur afrika ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen geeridu waa xaq wayna wada sugaysaa saddexda wiil waxay ku dhinteen 24 saac ee hadda lasoo dhaafay waddanka koonfur afrika siyaabo kala duwan ayay u dhinteen wiilka koowaad galabta ayuu dhintay allaha u naxariistay magaciisana axmed baa la dhihi jiray uu yarxa xanuunsanaa isbitaal buu isbuucii hadda lasoo dhaafay uu ku jiray xanuunkii ayaana qadarta ilaahay oogu imaatay oo uu ku dhintay yarka labaad waxaa weeyaan yar isagana cabdixakiin la dhaho reer johannesburg weeyaan sidoo kale isagana gabar waddankan u dhalatay oo kalar ah dadka kalarka la dhaha ah ayay gogol wadaag ahayeen oo xaaskiisa ahayd gabadhaas ayaana caawa tihii markay ahayd xabad ku dhufatay oo dishay allaha ha u naxariista isagana yarka saddexaad waa yar magaciisa aana sixi karin oo magaalada kibton la dhaho xaafadda soomaalidu ay ka degan tahay biabal ku noolaa asagoo xaafadda dhex maray ayay niman xabadeeyeen xabadihii lagu furay ayuuna u dhintay saddexduba allaha u naxariisto siyaabahaas ayay u dhinteen cabdixakiin waxaa la dhahaa mahdi allaha u naxariiste in xaaskiisii ay dishay markii ay dilka geysatay kadib ayaa waxay wacday booliska oo ay u sheegtay in ay dilka geysatay booliskii ayaa yimaaday ayadii iyo qorigii ay ku dishay wiilka booliska ayaa qaaday oo markaasi muxuu ahay gacanta ku dhigay
ويلكينا حتى وحكة دنبيون بذلك لقينا يا أو إن شاء الله تعالى برت إن سودو أي مركز الورج جوية ووحي مركز محوها هاي وربحين أه بودس كاس يسوق بيان عيضة أف كذا لقى قاضو أم إن شاء الله تعالى يوحي كلا هوري وجري مركز أديجا فاميلي بروبليم أه أم بلقى تسأل قاضن دونا هدو إلهي إلى هذا أصلته أه مركي أيدي ليس قل كذا خاص كأه أي كود الدين أو جوشي سي أي كوكر بنتي أو أي مركز محوها هاي تي ال أو إماته oo muslimada ayay ahayd magarad inta ogaalkayga aniga hal wiil ayay u haysay laakiinse way ka badnaan karaan san jeclahay laakiinse ma xaqiijin karo magaalooyinka wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa dilal joogto ah lagu geystaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa safiirka Ethiopia u fadhiyay Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo la isku furay wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu weynaa waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen iyo safiirka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya Ambassador Cabdiftaax Abdullahi Xasan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ka hawlgala ciidamada Ethiopia kuwa uu gacanta ku haya xarumaha ugu muhiimsan ee maamulkaasi iyo deegaanada qaar oo Al-Shabaab kale hore kala wareegayna sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidamada Ethiopian ah ay joogan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa waan qayb ka ahayn kuwa kamid ka ahi hawlgalka AMISOM agaasmaha warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim ayaa sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeen safiirka Ethiopia u fadhiyay Soomaaliya mudane Cabdiftaax Cabdullaahi Xasan ku qaabilay hooyo uga degan yahay Muqdisho waxay ka wada hadleen xiriirka guud ahaan Koonfur Galbeed kala dhaxeeya dowladda Ethiopia gaar ahaan ciidamada kaga sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii howlgalada deegaanada Koonfur Galbeed ka socda loo dirdirgelin lahaa secretary oo kamid ah ciidamada Ethiopia oo ka wada howlgala oo qorsheysan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda nabadeedka Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa aw madaxweynaha iyo safiirka Islaaf garteen sidii loo dirdirgelin lahaa in la isku furo degmooyinka isku xiriira deegaanada Koonfur Galbeed geesta kale Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxa uu la qaatay xalay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Cabdiciis lafta gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qabilay hoygu ka degan yahay Muqdisho sharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ay weelinayaan qaar kamid ah sanatarada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka oo aad ogtihiin in shirar uu ka socdo magaalada Muqdisho madaxweyne Cabdiciis sidaad ogtihiin toddobaadkii la soo dhaafay wuxuu kulamo goon-gooni ah la qaatay dhammaan xubnaha musharaxiinta sidii loo dirdirgelin lahaa heshiiskan hadda socdo shirarka la isugu imaanayo magaalada Muqdisho oo u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka uu hoggaaminayo ra'iisul xukuumadda federaalka Soomaaliya marka wuxuu madaxweyne Cabdiciis mar walba u taagan yahay sidii wadankan ay u dhici lahayd doorasho deegaano dhowr ah oo kamid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa uu qayb ka mid ah go'doomiyay una diiday inay wax galaan kana soo baxaan dhowr jeer ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay qaadayaan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna isku furi doonaan wadooyinka deegaanada maamulkaasi inkastoo hadalladaasi aan waxba ka fulin lama amaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa xalay magaalada Jowhar waxay ka sameeyeen howlgalo lagu soo qabtay laalinyaro badan kadib markii qarax lagu weeraray xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay fuliyeen ciidamada booliska Hirshabeelle ee kuwa gaarka ee xarum cadka loo yaqaanay dowladda Soomaaliya kaasoo ay ka fuliyeen magaalada Jowhar xaafada ka mid ah howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii bamba gacmeed lagu weeraray dhisma ay degnaayeen gudoonka baarlamaanka ciidamada howlgalka ay sameeyeen ay ku soo qabteen dad aad u fara badan kuwaas oo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar kaliya ciidamada booliska gaarka ee xarum cadka gobolka Shabeellaha Dhexe Xabiib Salaad Xurest ayaa ka warbixiyay howlgallo ay wadeen kaasoo ay ka fulinayeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada inay ka qayb qaataan amniga wax walba amniga aqlabay kala inay ka hortan howlgallada waxay u socdaan sidii loogu talagalay waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan waa shaqo muqadasa waana socod doontaan shaqada diilay subxaana wa taala karaan insha allah ciidanku markasta ay howlgal galaan jira waxyaabo amniga kasoo horjeeda ama falal amniga darra ah oo ay la kulmaan
macul baan noqdan ayagana waxa la horkeena markaas ama la soo qaftaa in qolada markaas ugu iska leeyo in loo diibo ama sharciga uu nafarayo waxaan keenna saldhigada iyo meelaha waxa waayeen lagu talagalay wixii baaritaanana waxa ay diba loo sameeyaa muddooyinkii la soo dhaafay ay saraakiisha amniga ay ka shireen xaaladda amniga magaalada Jowhar in la adkeeyo howlgalladana ay ahaayeen kuwa laga fulinayo xaafadaha magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir raadiyo kulmiye Jowhar dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa madaafiic qasaare geystay waxay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin Buurleeda Galgala Cabdiraxmaan Axmed Gacal dagaalmayaasha ayaa in ka badan 20 hubiye ku garaacay soo wariyay tuulada Galgala oo ku taala Buurleeda Calmadow ee gobolka Bari duqeynta oo dhacday saacadihii la soo dhaafay ayaa waxa ku dhintay hal askari oo ka tirsan Puntland sida uu xaqiijiyay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee halkaas ku sugan oo codsadeenaan magaciisa la soo xigan ciidamada Puntland ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo 2012kii ku dagaalamayay Buurleeda Galgala ee gobolka Bari halkaas oo qasaare badan ay ka dhasheen markii ugu dambeysay ciidamada Puntland ee gacan ku haynta magaalada Galgala ee kala wareegan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ahayd Agoosto 2014kii inkastoo weeraro joogto ah ay ka dhacayeen halkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab ee waxay deegaanada Puntland ka geysteen weeraro toos ah ay kuwa qaraxayaan iyo dilalka saraakiil ka tirsan maamulkaas waxaa la xusay in dhawaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen weerar ku qaadeen xabsiga Boosaaso ee ka sii daayeen sida la sheegay maxaabiis fara badan oo halkaas ku xirnaa inkastoo markii dambe Puntland ay sheegtay in qayb ka mid ah maxaabiistaasi la soo celiyay waxaana xusid mudan in gudoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Mudug ee Al-Shabaab ay ku dileen qaraxyihii Dhegeystayaal warkaas waxaan muujin kaga imaanayaa shabakada wararka ee kulmiye ugu yaraan 200 qof ayaa ku dhaawacmay dalka Malaysia kadib markii ay isku dhaceen laba tareen sida ay dawladdu sheegtay shilkan tareen oo ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow daaraha Matana ah ee Petronas oo u dhow caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur mid ka mid ah tareenada ayaa waxa saarnaa in ka badan 200 qof waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in tareenka kale uu ahaa mid maran Maxamed Zainal Abdullahi oo ka mid ah booliska waddankaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ka badan saarnaayeen oo qadka ka baxay walow baatana dhab ahi ay soconayaan sida wadalka u dhigay dhibaatadan oo ay waxay waddanka Malaysia uu ka dhacay sanadkii 2013 markaas oo sidaan oo kala laba tareen ay isku dhaceen ilaa hadda dawladda Malaysia ma aysan sheegin dhimashada ka dhashay tareenka shilka ku galay caasimadda dalkaasi Kuala Lumpur dhigisa warkaas waxnimo waan inta